مناسبة هشيس كان هو كلا صحيح أنا يا يا كان عدي حرونت هاي أدا قنصي يدي وانجلين تقرن كا يدو أي كغيب جلين مسؤولين كتر سن دولة ده حي يحمل كلاه ماريا هاي أدا قنصي يدي وانجلين تقرن كا مدني عبد ولي تم عدي يقدم يكحين كا بنك أي بي إس بنك عبد الرساق علي ورسمي أي أوجه الرين كلا صحيح ده هشيس كلا بيجي سود كا هو تدوينها لو قف الضينة يو يسودي وانجلين تكار كا قنصي كقرن كا هشيس كان وحاسد وكلا غيب كا هساف قرط قصة بس النظام كعسر كا هي قادة شدة كار كا قنصي كموادين كا sida uu sharaxay abuu kaati arfaad oo niira ka tirsan heshiiskan wuxuu la xariiraa iskaashi iyo wada shaqayn dhaxmarta laba hay'adood oo ah mid dawli ah hay'adda niira iyo mid gaar loo leeyahay oo ah bangiga caalamiga ah IBS wuxuuna ku saabsan yahay wada shaqayn bilaabata oo dhaxmarta lana xariirta nidaamka hubinta aqoonsiga caalamiga ah عصرية National Digital Identification System Verification كلا حريرة. سيدات أكتهين وحير هذا عن تاريخ الدبي من كوجو عليو دولة الصومالية وحير لبده كوني سجال تبانكي جو أنستي إن ذلك دبلوغ هرجليو نظام مدهيسن أو أقانسي أو ذلك الصومالية ويشو صدن يو دور سنو كدب oo nidaamkii hore ee aqoonsiga ee Soomaaliya uu ku burburay oo ka mid noqday waxyaabaha ku burburay ee burburkii dawladnimada ee dalka dib soo celintaas waxaa dawladda Soomaaliya ee siyaasad ay golaha wasiiradu ansixiyeen 2019kii lagu go'aamiyay in Soomaaliya ay dib u soo aasaasto nidaamkeeda aqoonsiga qaran oo mideysan oo dawladda dhexe ay maamusho noqonayna aqoonsi digital ah nidaam meeshan casriga ka keenay waa halkaas gudoomiyaha midowga bangiyada Soomaaliyeed Yasiin Cibaar ayaa soo dhaweeyay heshiiskan ay wada gaareen Niira iyo IBS Banki salaankii dib aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado xafladan lagu saxiixayba heshiiska dhexmaraya ama safgaradka dhexmaray hay'adda Niira ee hay'adda aqoonsiga Soomaaliya iyo bangiga caalamiga ah IBS annagu oo ururka bangiyada Soomaaliyeed waxaan dhiirigelinaynaa in wada shaqaynta ka dhaxeysa hay'adaha maaliyadda sida gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale ee dawladda ee wada shaqaynta nagala dhaxeyso ay ugu horeeyaan hay'adan maanta aan la joogno ee hay'adda Niira gudoomiye ku heenka IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsami ayaa tilmaamay in heshiiskan wax weyn u tari doono umada Soomaaliyeed IBS-na ay u taagan tahay fududeynta adeegan waxaan rabaa marka dadkii bangiyada u dhibanaa ama identity u dhibanaa runtii in maanta la isku koosoo kor saaray labadiiba farxad bay ii tahay marka inaan noqono bangiyadii caaradka noqday inay hirgeliyaan oo customer-kooda culayskaas haystay runtii in maxaa la yiraahdaa noqono aad bay aniga farxad iigu tahay teamkayga IBS-na ay farxad ugu tahay marka wixii ka dambeeya hadii aad u lugayn jirtay ama meelo fogfog ah ID ka dooran jirtay hadda xaruumii bangigu diyaar kuugu yahay si qiimo badan ma ku idinku soo dhaweynaya ugu dambeyntii maareeyaha guud ee hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka mudane Cabdi Wali Timcade ayaa sheegay in heshiiskan sahli doono in dadweynuhu si fudud u helaan kaarka aqoonsiga muwaadinka isagoo dadka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan heshiiskan waxaan rabnaa inuu gogol u xaaro in dadka isticmaalaya bangiyada ee hadda isticmaala oo agaasimuhu ka warramay uu yiri waawan 1,200,000 inay si fudud ay isku diiwaangeliyaan aqoonsi la isku halayn karo ku helaan si ay u sii isticmaalaan adeegii ay haysteen oo bangiyadu ay horey ugu hayeen oo IBS ay ugu horeyso waxaan kaloo rabnaa dadka 900,000 kor u dhaafay oo aan aqoonsiga u lahayn haysan oo aan awoodin oo ay ku adag tahay inay bangiyada access gareeyaan inaan si fudud ugu diyaarinay xarumo aan bangiyada ugu diyaarinayno oo xarunta bangiga hadda IBS heshiiskan aan la gelin uu gogol xaar u noqonayo inaan team diiwaangelina xarumaha IBS aan geyno oo ay ka heli doonaan oo iska diiwaangelin karaan si ay ula falgalaan bangiyadii lacagtiina u dhigtaan nidaamkan cusub ee labada dhinac ay soo bandhigeen ayaa dadweynaha ka kaabaya fududeynta diiwaangelinta muwaadinka iyadoo uu ku saleysan yahay hab casri ah. Maxamed Suleiman, warbaahinta qaranka Muqdisho.